دحل سوغها بغرطوية دا سعودية محمد بن سلمان ايا بوخش قبل كاوغب العمتي مصر اسوغو سيدو كلتيجي دونا داركا تركيغا او دبنواسي سعودية وكوشيغي ان لغو حوچين دونو حرير كا دلالكا قبل كا دبنواسي ايا شيغي ان بوخش دا قاهرة كدب وامير محمد بوغان دونو دالكا اردن كدب نووسي قد بدونو دالكا تركيغا intu booqashada ku jira ayuu kala hadli doonaa arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka iyo iskaashiga caalamiga ee mustaqbalka isagoo inta ku daray inuu heshiisiyo maalgashi iyo tamarta ay kala siixan doonaan madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa jimcihii ku dhawaaqay in Amir Mohamed uu 22ka bisha Juun booqan doono Turkiga waxay noqon doontaa booqashadii ugu horeysay oo ku tagi doono Turkiga tan iyo dilkii foosha xuma ee gudaha qunsuliyadda Saudiga ee Istanbul lagu geystay wariyihii Jamal Khashoggi dilkaasi oo argagax ku abuuray caalamka dhaawac xoogan u geystay xiriirkii labada dal booqashadan ayaa daba socota mid Erdogan oo bishii Abriil ku tagay Saudiga ayaa sii xoojin doonta dadaalada lagu xoojinayo xiriirka labada dal Dibnimaasiga Saudiga ayaa sheegay in Amir Mohamed sidoo kale la filayo inuu booqdo Greece, Qubrus iyo Aljazeera dabayaaqada bisha July. Dowladda Saudiga ayaa wali xaqiijin safarada u dhaxal sugaha dalkaasi ku kala bixi doono oo dalalkaasi ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahab Shield si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto application-ka Dahab Shield ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shield, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.